daryeel ahaanba waxay ahaan jirtay qayb ka mid a toogobaha kale ee cusbitaalka, balse dayactirkii dib u habeyn lagu sameeyey xilligan waxay ka mid noqotay qaybta dhimirku goobaha ugu tayada wanaagsan ee cusbitaalka guud ee Hargeysa. Dhismaha qaybtan oo isku xayndaaba marka kadinka laga galo, waxaa jimooyinka waqooyi iyo koonfureed ka qabanaya laba dhisme oo ay ku kala jiraan dadka lagu xanaanayo goobtan dhimirka, kaasi oo loo kala soocay rag iyo dumar. Qaybtan aad hadda muuqaalkeeda arkaysaan oo ah dhismaha waqooyi xiga oo halka lagu daryeelo haweenka qaba xanuunka maanka, waa meel nadaafadeeda la ilaaliyey oo qolalka hurdada iyo agabka yaalla ee ay ku seexdaanba uu daryeelkooda sarreeyo. Waa qaybta lagu kaydiyo huga ay xudhaan iyo agabyo kale oo lagu daryeelo. Waxaa sharaxaad ka bixinaysaa haweeneeda qaybtan gacanta ku haysa. Halkan waxaa weeyaan qolkii kaydka ee lagu talagalay haweenka xanuunsanaya inaan lagu istoorgareyno wax kasta oo ay u baahan yihiin. Qofka waxaa naloo keenaa isagoo dhibaataysan oo dayacan oo hadduu doono qaawan dabeetana ama inta dibadba laga soo qaaday dhibaatadiisu iska fara badan tahay. Dabeetana waxaanu sameynaa waan u soo meydhnaa, dharkaanu ka bedelaa, wax kasta oo u baahan yahay u qabanaa, cidiyaanu ka gurnaa, timahaanu u feednaa, wax kasta u baahan yahay halkan inoo yaalaan waxaanu dibadda uga doonanaynaa ma jirto. Sidaadan usoo galo waan usoo qaadnaa. Marka halkan waxaa noo yaalla oo kale waxay ahayd shoobinkii, hadday kariim tahay iyo hadday cadar tahay iyo hadday cidiyagur tahay iyo hadii ay gafeer tahay, gafeerdaasaa ugu yaro cidiyagur tahay, hadday burushkii ilkaha tahay, halkaasi wax walba noo yaallaa. Hadduu cadar yahay hadaradii baa ka noo yaalla, faasliintii baa taalla, kriimkii baa yaalla, garasriidkii baa maxaan ku dhahdaayey wax kasta, saabuuntii baa taalla, shaaboogii baa yaalla, wax kasta oo ay u baahan tahay marka loo meydho ayaa halkaa noo yaalla. Halkan waxaa kaloo noo yaalla waxaala wixii u baahan tahay kale shiidkii oo isku dhammaystiran, diricii, koogaradii, shalmadii way noola yaalaan. Markaa baahidayada markaasaan ku daboolaa markiiba, isla markiibaan ku daboolaa qofkii oo isla markaaba labisan oo caadi ayaanu wixii aan u baahnayn oo dhan halkaa uga dhammaystiranaa. Alaabta way noo buuxdaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaa kor ilaa hoos way noo taallaa, wuu noo wada yaallaa, alaabta way noo buuxdaa. Wax kasta oo aan u baahannahay waanu hellaa, wax aan u baahanoo dibadda uga baahanaa ma jirto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa kaas way wada buuxaan. Bedelkii sariiraha ayaa iyaguna ka yaalla, go-yaashii, maxaan ku dhahdaye xalaafyadii, bustayaashii, wax kasta uu noo yaalla. Waa go-yaal cusub weli, kuwaas waa kayd way noo yaallaan weli, sibay noogu yaallaan. Waxaan ku dhahay waa barkimooyinkii, waa xalaafyadii iyaguna, waxa weeyaan ilaa tuwaaladii marka loo meydho lagu qabanayay, tuwaaladii marka loo meydho lagu qabanayay weeyaan, oo kuwaas wax naga dhiman ma jirto alxamdulilaah. Markal saa ugu meydhno qofka maa tuwaalkii ayaan u haynaa, saasaa lagu meydhnaa, waanu gelinaa markii wanu dhinnaa. Waxaa kaloo noo yaalla kayd waxa noo ah oo kale, waxa weeyaan waa wixii sariraa lagu goglayay oo xalaafkii leh oo gu-i sarirta leh oo leh barkimadii. Waxaa kale saas wuu buuxaa, waa iyagio kala noocnooca kala midabyaa. Saas wax walba noogu yaallaa, baahida iyada waa noo dhammaystiran tahay. Maacuunkii baa noo yaa, weelkii baa noo yaalla. Waxa kale noo yaalla waxa weeyaan weelkii, baaldiyadii, masaxaadihii, wix alla wixii kale ee aana xagga qalabka nadaafadaa noo yaalla. Jaafeelkii, maxaasoo dhan waa jaafeel, waa tayr, way noo buuxaan iyaguna way noo yaallaan alxamdulilaah. Sidaasaan u baahida iyada.
isla markaa qofku loo yimaado ku daboolanaa qofkii oon wax kasta u qabanay dawadii hadday tahay wixii kala nolol maalmeedkii oo kale saasaan ugu dhamaystirnaa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qaybta lagu daryeelo ragga qaba xanuunka maanka ayaa iyaduna ah mid la dayactiray korna loo qaaday bili ahaan nadaafad ahaan iyo dhisme ahaanba.